madaxweynuhu ku xigeenka maamulka Puntland waxa uu tababar u furay saraakiisha ciidanka booliska maamul goboleedka Puntland warbixintan waxay noo soo dirtay Maymun Cabdirasaaq Khaliif tababarkan oo ah mid kor loogu qaadayo aqoonta saraakiisha ciidanka booliska Puntland ayaa waxa uu socon doonaa muddo 10 cisha waxaana ka faa'iideysanaya saraakiil isaga kale mid deegaanka Puntland munaasabada lagu furay tababarka waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Puntland wasiirka amniga iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Puntland taliyaha ciidanka booliska Puntland maxamed siciid jaqanaf oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in taliyayaasha ay ka kala yimaadeen gobolada Puntland tababarkana uu yahay tababar muhiim ah loogana baahan yahay inay ka faa'iideystaan inta uu socdo tababarkan oo ay bixinayaan khabiiro dhanka ciidanka waxaan qabaa tababarkan inuu noqon doono mid ay ka faa'iideystaan saraakiisha meel dheer bay ka yimaadeen min meesha la asqoray baran xafuun eyl bayla buu hoodle horfadhi jiriiban waxaan maynaa ayaa waa meelay ugu fogaa ka gees Puntland bay ka yimaadeen waxaan jecel lahaa inay ka faa'iideystaan muddada tababarka 10 casha u socdo oo iyagoo isbartay baan rabnaa inay haddii ilaahay ku noqdaan goobahoodii shaqo ilaahaydmo haddii ninka soo baxsado laasqore oo uu la hadlo jiriiban ka soo galo oo uu yiraahdo ninka ay qabo taleefankiisuna hayo waa shaqaynta ka mid tahay wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Alore ayaa sheegay tababarkani inuu yahay mid muhiim ah saraakiishana looga baahan yahay inta uu socdo in ay waqtigooda ku lumiyaan isagoo kula dardaarmay in ay gaarsiiyaan dhammaan ciidanka idil madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdillaahi Xaaji Cumar Camey ayaa saraakiisha uga mahadceliyay sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay qaataan tababar 10 cisha kaasi oo ay aqoontooda ku kororsanayaan wuxuuna sheegay ciidanka amniga in ay yihiin kuwa mar waliba u heegan sidii ay u ilaalin lahaayeen bulshada iyo waliba dalka isagoo sheegay tababarkani in uu noqonayo mid ay ka faa'iideystaan wuxuuna sidoo kale mahad u soo jeediyay hay'adda UNDP oo uu sheegay inay qayb weyn ka qaadatay sidii saraakiisha tababar loogu furi lahaa muhiimadda uu leeyahay hawshan aynu maanta isu nimid sababta la isugu keenay waxa weeyaan inaad wax kororsataan horta markii hore waxaan idiin sheegayaa cilmigu inuusan xadba lahayn xad ma leh haddii lagu waco lagu yidhaahdo tababar baa lagu furayaa haysu arkin in yacni daliili ay jirto waxaa la rabaa heerka uu taagan yahay aqoontaadu inaad sii kordhiso inta aad jirtaan ee dowladda u shaqaysaan allaha idin daayo kulli dadku waa idin ducaynaya annana waa idin ducaynaya dalku waxbu idin soo baray waad u dhaarateen waad ku tala gasheen intaasiba inay jirto idinku oo haya oo ay taa tahay waxaanu idin leenahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin marka inaad qaadataan wixii dhaleecaynahay dadku ay yidhaahdaan iyana waa waajib shaqaday ku jirtaa waxaan idin leeyahay hawl ballaadhan baad haysaan ilaahay jazaaygeedana haydin siiyo dadkuna waa og yihiin waxa dadka u haysaan iyo dalka marka UN ahaan waxaanu leenahay hawsha aad dadka u haysaan si guud waa idinku mahadcelinaynaa gaar ahaan reer Puntland haddaan nahay mar walba waa ognahay waana xusuusannahay qabashada tababarka ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda amniga taliska ciidanka booliska iyo hay'adda UNDP iyadoo saraakiishan tababarka qaadayna looga fadhiyo marka uu dhammaado tababarka in ay waxa ay barteen uga faa'iideeyaan ciidanka amniga Puntland oo idil Maymun Cabdirasaaq Khaliif Somali Channel Garowe.